sida la wada ogsoon yahay waxaa jirtay dagaal aan kula jirno argagixisada hiwaad wayaane ama juuntada oo runtii doonaya waddankan inay nidaamkii xumaa ee cunsurigaha inay waddanka ku soo celiyaan oo ay dib inay u qabsadaan ay rabaan waddankan ay burburiyaan bay rabaan sida laaligeed waddankan adigu shalay 27 sano soo xukumayay ee soo baabi'iyey ee soo dhibaateeyey ee waxyeeladan ogeyn u geystay maanta inay dib u soo noqdaan kolla uma ogolaaneen gaar ahaan deegaanka Soomaalida waxaa la ogsoon yahay 27 sano u dambeeyey dhibaatada deegaanka Soomaalida ay gaarsiiyeen nimankaasi wax la soo koobi kara maaha dadkeena shalay way xasuuqeen way dhameeyeen wixii anta ay deegaankeena taalena way qaateen deegaankooda ku dhisteen waa la wada ogsoon yahay kuwii shalay waxaa nasiib darro ah kuwii shalay TPLF ay leysay ee agoomaysay ee aabboodii hooyada dishay maanta inay soo cabatumaan na waa nasiib darro inteeda leegoya maanta waxay ahayd inaan ka aaragudino TPLF oon iska celino oon hantideena ka qaadano ay inaga boobeen dadka inaga dileen maanta inaan sharcigu soo dhaweynay waxaad ogsoontihiin TPLF wayaane iyagoo qaawan bay inoo yimideen oon har shilnaysteen maantana fooqa dhaadheer bay meel kasta ka dhisteen xagee ka keeneen in la isweydiiyo weeyaan xagee ka keeneen shalay iyagoo qaawan iyagoo qumtaa xidhan iyagoo goonna xidhan yay noo yimideen xagee ka keeneen iyagoo qaawan oo muluqa waa inay ku noqdaan waa inay tagaan kii aan dambi gelin iyagoo qaawan waa inay noqdaan iyagoo qaawan bay inoo yimid doon shilnaysan iyagoo qaawan waa inay ku noqdaan hantidan ay deegaanka ku dhisteen ay dhigteen dee innagaa leh waa xaqeenni waa waxay dadka ka boobeen weeyaan shalay ay ka boobeen markaas kuwii shalay ay dhibaateeyeen maanta inay garab siiyaan ay yidhaahdaan TPLF baa guulaysan wayaanaa guulaysan shacabka halka calaasha may ka soo bixi tima kama soo baxayaan timo TPLF haddii dib u soo noqota waa la xaaraanti weeyaan dadka Soomaaliya deegaanka ku dhashay ee waxyaalaha noocaas ku jira inay ka waantoobaan haddii ay ka waantoobi maayaan taageerada TPLF iyo hantidooda ay qarinayaan iyo lacagahooda ay loogu xawilay qaarkood wakiilnaaga iyaga ay siinayaan hantidooda ay ku qarsanayaan haddii ay joojin waayaan waan ogsoonahay tallaabo adag baan ku qaadno sharciga la xidha weeyaan waan ogsoonahay cidda hantidooda u qarisa cidda lacagahooda u dirta cidda propagandada wata cidda taageeraysa dhammaan waan ognahay anagu waan ka baxsannahay waa kuwii shalay heegada ah ee dadka dhibaateynaya ee dadka leenaya weeyaan ee tuugtaa weeyaan waa kuwii danaha gaarka shalay TPLF ku qaba weeyaan ee dadka dhiigooda jaqaya weeyaan oo ma dulqaadanayno kuwa oo ma dulqaadanayno tallaabaanu ka qaadaynaa kuwo badan oo TPLF hantidooda hadda waan qabanay kuwo badan hadda waa noo xidhiyeen inta kalena waan sii wadaynaa laakiin waxaa nasiib darro ah kuwii la agootoomiyey ee aabboodii hooyada shalay la dilay maanta inay u soo cabatumaan inay hantidooda qariyaan inay eg propagandadooda ay faafiyaan oo ma dulqaadanayno sharciga ayaan la tigsanaynaa hantidoodana waan qabanaynaa iyagana ciddii tallaabo dambi ku jirtana berina waan qabanaynaa ciddii la xidhiidha ee deegaanka Soomaalida u dhaltay Soomaaliyana ee iyaga caawisa ama hantidooda u qarisa ama propagandadooda fidisa waan qabanaynaa tallaabo adag baanu ka qaadaynaa waanana bilowna iminka weeyaan ta kale waxaa yidhahda intaas ciidanka booliska ee deegaankeenna een u diray waqooyiga goobta dagaalku ka jiro waa xaq weeyaan waa munaasab weeyaan ciidankana shalay waxay u dhaarteen inay dalka iyo deegaanka dastuurkiisa inay difaaciyaan ummadda dalka iyo dadweynaha dalkeenna inay dhammaan difaaciyaan ayay u dhaarteen shalay markay Soomaaliya tageen ee al-shabaab la dagaalamayay kamayna hadlayna shalay
maxay u hadli waayeen shalay markii al-shabaab tala dagaaleen soomaaliya galeen ciidanka liiga booliska mayna hadlaynintii dabadhilifku shalay muuna hadlaynin TPLF dabadhilifkaadu shalay muuna hadlaynin maanta nimanka waddanka duminaya ee federaalismka iyo waxaan ogoleyn ee doonaya inay soo celiyaan nidaamkii xumaay foosha xumaay shalay dadka lagu dhacay soo celiyaan ee waddanka inay dumiyaan inay qoomiyadaha sidii shalay ay gumaystaan kuwa maanta doonaya markii la yidhi dagaal lagu qaada la iska celiyo qoomiyadaha iska celiyaan sababtay u diidan yihiin waad garan kartaan waa dabadhilif weeyaan waa dabadhilif wixii shalay dhiigga dadka la jaqayay ee ummadda la boobayay ee dadka la iska dilayay ee dadka lagu xasuuqayay tii bay rabaan maanta inay soo celiyaan marka kuwaas soomaalida u dhashay ee deegaanka u dhashay ee waxyaalaha noocaasa samaynaya ee maanta TPLF taageersan ee qayliyaya oo ma dul qaadanayno tallaabo adag baanu ka qaadaynaa imikaba ka waantoobaan hadday ka waantoobi waayaan tallaabadan qaadana xoog dhammaystiran waan keenaa kuwa ayagalana sharcigana waanu soo dhaweynaynaa